ilaahay fadligii hormar wacanayo barnaamijka ogaalka dunidu ku tallaabsaday. ugu horrayn allah baa mahad iska leh oo inoo fududeeyey inaan wax idiin soo gudbinno. intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ku xiran barnaamijkeenna oo nala garab istaagay dhiirigelin iyo ducaba. sida wacanay aad u faafiseen kanaalka ulana wadaagteen asxaabtiinna ayaa ah fal qurux badan oo ay sameeyeen in badan oo asxaabta ogaalka ah. halkan ayaan ka sii hanaqaadi doonaa howlaheenna innagoo halka wacan iyo horumarkaba hiigsan doona insha allah. waxaana isku dayi doonaa soo gudbinta wixii karaankeenna ah oo faa'iido u leh bulshada muslimka ah ee soomaali weyn. barnaamijyo wax ku ool ah iyo baahinta wanaagga ayaan isku bahaysan doonaa idanka kale. akhyaaray idilkiiba waan idinka guddoonay dhiirigelintiinna iyo taageeradiinnaba. allah ha idin sharfo sidaad noo sharafteen. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.